habeen wanaagsan ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idin haysa idaacadda kulmiye ee muqdisho. Cutubyo ka tirsan ciidamada midowda Afrika AMISOM oo dheeraad ah oo maanta la geeyay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo guddiga dib u qaabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Jubbaland oo sharci darro ku tilmaamtay xaragga wasiirka amniga ee maamulkaas iyo diidbax looga soo horjeeday xaragga wasiir Cabdirashiid Janan oo ka dhaca gobolka Gedo. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee Puntland oo maanta lagu xiray magaalada Garoob ee xarunta gobolka Nugaal. Kulan looga hadlay xoojinta amniga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo maanta lagu qabtay degmadaasi. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telkom oo soo bandhigtay tirada ardayda deeqaha waxbarasho ee dibadda sanadkan ka helay shirkaddaasi. Iyo xoojinta Yemen oo dowladda Sacuudiga ku eedeeyay in duqeymo ay la bartilmaameysatay xabsiyo ku yaalla Yemen. Warbal iyo warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba kulan wanaagsan sidoo kale habeen wanaagsan waa xad kowda bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2019 Cabdullaahi Xuseen Canshuur ayaa caawinoo warramaya Xuseen Cabdulla Maxamed waad mahadsan tahay habeen wanaagsan dhageystayaal warkii oo dhan aynu ku bilaawnay cutubyo ka tirsan ciidamada midowda Afrika ee AMISOM qaybtooda dalka Ethiopia ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug sida faahfaahinta warkan oo magaaladaasi nooga soo diray Maxamed Cabdiweli Tuxu ciidamo ka tirsan midowda Afrika gaar ahaan kuwa Ethiopia ayaa soo gaaray maanta magaalada Axda Galmudug ee Dhuusamareeb askartan ayaa ka mid noqonaya ciidamada AMISOM ee ka qayb qaadanaya amniga magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada degmooyinka ka tirsan maamulka dhawaan la filayo in doorashadiisu ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in maanta ciidamada Ethiopiaana ay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug shalay ayayda markii magaalada ay yimaadeen ciidamo ka tirsan midowga Afrika gaar ahaan kuwa ka socda dalka Djibouti oo ka yimid magaalada Baladweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan iyadoo magaalada markaa ay soo gaareen si weyn loo soo dhaweeyay waxana dhawaan la filayaa in Dhuusamareeb uu ka dhaco shirka dibeeshiisinta beelaha deganada Galmudug iyadoo amaanka magaaladaasi aad loo adkeeyay Maxamed Cabdiweli Tooxo idaacadda kulmiye Dhuusamareeb Maxamed aad mahadsan tahay Muqdisho hadaan dib ugu soo noqono Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Xeerre ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish dhanka kale isla gelinkii dambe maanta Ra'iisul Wasaare Xeerre waxa uu xafiiskiisa kulan uu kula qaatay guddiga dib u qaabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Cabdullaahi Nuur Cali ayaa warkan soo koobay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo maanta kormeer shaqo ku tagay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho kulanka ay yeesheen Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ayaa la tilmaamay in looga hadlay horumarinta gobolka sare u qaadida amniga iyo bilicda caasimadda guddoomiye Umar Maxamuud Maxamed ayaa Ra'iisul Wasaaraha warbixin ka siiyay sida ay ku bilaabatay socodsiinta hawsha iyo qorshayaasha ugu degsan dardargelinta shaqooyinka horumarinta gobolka Banaadir Ra'iisul Wasaare Qeyre ayaa guddoomiye u ballan qaaday in xukuumadu maamulkiisu kala shaqeynayso fulinta qorshayaasha horumarineed waxa uuna faray in maamulka gobolka la yimaado qorshayaal cadcad oo lagu xaqiijinayo horumarka caasimadda dalka dhanka kale galinkii dambe ee maanta Ra'iisul Wasaare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay guddiga u xilsaaran wajiga labaad ee dib u qaabeynta ciidamada qalabka sida kulanka dhexmara guddiga iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa looga hadlay sidii ay u socdaan howlaha guddiga iyo dadargelinta dib u habeynta ciidamada qaranka si loogu guuleysto howlaha dib u dhiska ciidamada Ra'iisul Wasaaraha ayaa guddiga faray inay dardargeliyaan howlaha ay ku gudanayaan waajibaadka ka saaran dib u qaabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed wajiga labaad ee dib u habeynta ciidamada ayaa ka kooban in ciidamada la diiwaangeliyay lagu hubiyo goobihii lagu diiwaangeliyay in la qiimeeyo baahiyaha ciidamada ee saanad iyo hub in la qiimeeyo dhismaha xariyaha ciidamada oo lagu saleynayo tirakoobkii la sameeyay tayeen ciidamada iyo qiimeynta dhanka tababarada ay u baahan yihiin
maamulka Jubbaland waxa uu sharci darro ku tilmaamay xariga loo geystay wasiirka amniga ee maamulkaasi oo shalay la sheegay in laga qabtay garoonka dayuuradaha Aadan Cabdulla Ismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho dhanka kale dibad bax looga soo horjeedo xariga wasiirka amniga ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Gedo ee isla maamulkaasi Jubbaland Yunis Duran Cali ayaa faahfaahinta warkan eegaya madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta kulan ay kismaayo ku yeesheen waxa ay ka hadleen xarigii garoonka Aadan Cabdulla Ismaan Aadan Cadde lagu geystay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Nuur Janan maalintii shalay ahayd wasiirka uu ka yimid gobolka Gedo kuna sii jiiday dalka Itoobiya ayaa waxa xiray ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya maamulka Jubbaland ayaa sheegay in aad ugu xun yihiin xariga Cabdirashiid Janan Muqdisho lagu geystay aad naga walaacsan yihiin badqabka wasiirka amniga Jubbaland kulanka kadib ay yeesheen madaxda Jubbaland uuna horeeyay madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa laga soo saaray qodobba arintaa looga hadlayo wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa warbaahinta uga warbixiyay qodobada looga hadlay kulanka waxaa shir degdeg ah isugu yimid gudiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland shirkaasi uu hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka koobaad Maxamuud Sayid Aadan waxaa laga dooday xaaladda afduubkii wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland loogu geystay garoonka Aadan Cadde Aadan Cabdulla Ismaan International Airport ee magaalada Muqdisho isagoo safar shaqo ku maray halkaasi maalinimadii sabtida ahayd ee taariikhdu ahayd 31 August 2019 arrintaas oo nagu noqday mid la yaab leh waxaa wax raad ahna aanan ku lahayn sharciga xuquuqda mas-uuliyiinta xasaanada leh iyo xaqa muwaadinka Soomaaliyeed sidaa awgeed dowlad goboleedka Jubbaland waxay walaac weyn ka qabtaa nolosha ammaanka iyo badqabka wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ee Cabdirashiid Xasan Cabdinuur dowlad goboleedka Jubbaland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo ku lug leh talaabadaasi shalay xurriyadda looga qaaday wasiirka amniga inay si degdeg ah ugu soo celiyaan xurriyadiisa sidoo kale waxaa hay'adda garsoorka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ku codsanayna iyaga oo gudanaya waajibaadkooda sareynta sharciga iyo ku dhaqanka nidaamka dawliga inay cadeeyaan xadgudubka lagu la kacay muwaadinka xasaanada leh una soo bandhigaan sharciga dalka dhinaca kale banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda xariga wasiir Janan Muqdisho lagu geystay ayaa waxay ka dhaceen maanta degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya degmooyinka ay maanta banaanbaxyada looga soo horjeeda xariga wasiir Janan ay ka dhaceen waxaa ka mid ah degmooyinka balada Xaawo Luuq Duulo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo dadka dibadbax dhigayay oo aad uga xumaa xariga wasiirka ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay soo deyso wasiirka amniga Jubbaland ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland waxa ay maanta ay xabsiga ay u taxabeen sarkaal ka tirsan ciidamada booliska ee maamulkaasi Puntland waxaana la sheegay inuu taliya ka ahaa gobolka Cayn ee maamulkaasi magaalada Garoowe ayay ciidamada ammaanku ay ka qabteen Umar Maxamed Soomaane wararka idaacadda kulmiye ay ka helayso magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in xabsi ku yaala magaaladaasi lagu xiray taliyaha qaybta booliska maamulka Puntland ugu qaabilsanaa gobolka Cayn gaashaan la sare Ibrahim Cabdi Balayax Dhoolgu ciidamada ka tirsan kuwa amniga Puntland ee ku sugan magaaladaasi ayaa taliyaha ka qabtay mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Garoowe isla markaana xabsi ku yaala magaaladaasi ay u dhaadhiciyeen wararka ayaa sheegaya in taliyaha oo maalmahan ku sugnaa caasimadda Puntland ee Garoowe xabsiga la dhigay kadib markii sida la sheegay uu diiday amar ay siiyeen taliska booliska Puntland oo la xiriiray in uu dib u habeyn uu ku sameeyo booliska gobolka Cayn isla markaana shaqada uu ka ceyriyo askarta aan sida joogta uga howlgelin gobolkaasi si kastaba ha ahaatee ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha sarsare ee ciidanka booliska Puntland taasi oo la xiriirta xariga magaalada loogu geystay taliyaha qaybta booliska gobolka Cayn ugu qaabilsana maamulka Puntland gaashaan la sare Ibrahim Cabdi Balayax Dhoolgu maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoosana waxa ay ka warbixiyeen kulan looga hadlay xoojinta ammaanka oo maanta ka dhacay magaaladaasi Baraawe Ahmed Abubakar Sabriye wariyaha idaacadda kulmiye gobolka Shabeellada Hoose ayaa warkan ino soo diray
odayaal wax garad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kulan ay qayb ka ahaayeen ayaa waxa maanta lagu qabtay degmada Baraawe iyada oo kulankaasi ay sidoo kale qayb ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka waxaana soo qaban qaabiyay maamulka degmada Baraawe inta uu socday kulankaasi ayaa diirada lagu saaray xaaladda amniga degmada iyo sidoo kale bulshada ilaamaha amniga degmadaasi sida ay isaga kaashan lahaayeen xaqiijinta amniga inta uu socday kulankaasi ayaa saraakiisha ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM waxa ay ka dalbadeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka qaybta ka ahaa kulanka in ay bulshada ku booriyaan sidii ay u adkeyn lahaayeen wadashaqeyn buuxda oo ay markaasi yeeshaan iyaga iyo ilaamaha amniga si loo adkeeyo amniga degmada Baraawe islamarkaana falalidi ku ah amniga uusan ka dhicin degmadaasi marka uu soo idlaaday kulankaasi diirada lagu saarayay xaaladda guud ee degmada Baraawe iyo sidii ay wada shaqeyn lahaayeen shacabka iyo ilaamaha amniga degmadaas ayaa waxaa sidoo kale jiray kulan ay wada qaateen maamulka degmada Baraawe iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada gudoomiye ku xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Baraawe ahna kusimaha gudoomiyaha degmadaas Maxamed Cali Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in kulankooda ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada in ay diirada ku saareen waxyaabihii u qabsoomay maamulka degmada Baraawe tan iyo markii uu shaqeynayay waxaan isweydiinaynay sida horumarka Baraawe hadda ay ku tilaabsatay oo ka mid tahay sida sida suuqyaha degmada Baraawe qayb ka mid ah sida dayactirka suuqa Baraawe caanaha sida nadaafadda waxaan kaloo ka hadlaynay waxaan qabanay u hadlaynaa sidoo kale odayaasha dhaqanka dhalinyarada haweenka nin walba doorku waxa uu waato waxaan ka wada hadalnay inta hadda noo dhimar sida jidkii ingiriis oo magaalada la isu garaasna inaan mucaro iyo waxyaabo badan ay jay aan kusoo sano jidkii aan kasano dadka aan waxu qasanay aan shaqaalna aan sugsano anaga bulshooyinka sabantimada baraawe ku nool dhammaanteena noo iskaashiyeen xaafadaha odayaasha dhaqanka haweenka dhalinyarada dhammaan oo noo iskaashiyeen Axmed Abuukar Sifiriye idaacadda kulmiye afgooye shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ayaa maanta waxay soo bandhigtay tirada ardayda ku guuleysatay deeqaha waxbarasho ee sanadkan Hormuud Telecom ay ugu talagashay arday u fariisatay imtixaan ay ku kala soocaysay Farxaan Maxamed Xuseen oo kulanka ka qayb galay ayaa warkan inoo diyaariyay Hay'adda Hormuud Foundation ayaa maanta shaacisay ardayda ku guuleysatay imtixaanka ay ka qaaday ardayda sanadka dhameysatay dugsiga sare ee dalka kuwaas oo ugu dan leedahay in 30 arday ay ku guuleysatay imtixaankaasi ay ka biciso jaamacadaha ku yeela dalka ardaydan maanta ay shaacisay shirkadda Hormuud ayaa waxay tiradu gaaraysaa 30 arday isla markaana galay imtixaanka ay qaaday shirkadda Hormuud kuwaasi oo dhigan doona jaamacadaha ku yeela dalka gudoomiyaha guud ee shirkadda Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf oo munaasabada lagu shaacinay ardaydan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Hormuud ay garab taagan tahay ardayda Soomaaliyeed sidii ay wax u baran lahaayeen isla markaana 30kan arday 15 ugu horeeya hadii ay ku guuleysteen jaamacadaha ku yeela dalka ay sii wadan doonaan waxbarashadooda scholarship la siiyo dalkan runtii 30 sano wixii ka horeeyay tacliintiisa dhanbaas marka shirkadan iyaduna hadda aasaastay inay majaanan ay dadkan wax ku barto oo qarashkeeda habkii dawladdu ay awal matali jirtay ay u matalaan waqtiyadii hore 30 sano iyo 40 sano ka hor maarayta wax loo baran jiray oo waxbarashada loogu sinnaay nin danyar iyo nin dan weynba ay isku galaas ahaayeen ayaan xusuusanayaa waxaa laga fakarayaa insha Allah danahooda kale waxbarasho dheeraada ama fursado kale in wali kambanigu uu dala taagnaadaan insha Allah iyadana maaragtay aan iyadana ballan qaadayna shirkadda ay ballan qaadaysaa hadii la yiraahdo marka sidaa daraaddeed waxaa idinku waajib ah nin walba inuu macnaha top oo noqdo marka ninki top Ilaahay ka dhigo ama maaragtay 4-5 ugu horeysa 10 ugu horeysa oo maartii aanay top Ilaahay ka dhigo 10 ka mid ah ama 15 Ilaahay idinkiis waxa weeye waa dadka wali gacanta lagu sii haynaa ay ku jiraan oo insha Allah mustaqbalkooda la sii wadaayo qaar ka mid ah ardayda maanta ku guuleysatay imtixaanka ay qaaday shirkadda Hormuud oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu mahadceliyay shirkadda Hormuud deeqda waxbarashada ay siisay aniga magacaygu waa Cabdulaziz Maxamed Haaji Yuusuf kan iskoolka Imaam Shaafici qaybta carabiga jaamacada imtixaankan oo Hormuud Telecom Foundation kana kaalin koobaad u galay marka Ilaahay ama hadle alxamdulillaah waxaa kala rabaa inaan u maadlo waalidiinteyda hooyada iyo aabahay oo igu soo dadaalay ay kana aad iyo aad u mahadsan yihiin
magacaygu waa firdowsa cali maxamuud guuleed waxaan ka mid ahaa ardaydii ku guuleystay deeqda waxbarasho waxaan u mahad celinayaa hormuud deeqda waxbarasho ee nasiis way ku mahadsan yihiin annagana allahna shirkadda hormuud waxay ka mid tahay shirkadaha ku yaala dalka waxaana xusuud mudan inay ka qayb qaadato samfalka loo sameynayo dadka danta yar markii wariyaheedna farxaan maxamed xuseen waxauu dambeeyey qodobadeennii wararka gudaha markana qodobka wararka soomaalida ka baxsan mucaaradka xuutiyiinta yeman ayaa waxa ay sheegeen in 60 maxbuus ay ku dhinteen duqeyn ay isbahaysiga sacuudiga ay fuliyeen duqeynta ayaa sida la sheegay waxa ay ka dhacday magaalo ku taalla koonfur galbeed ee wadanka yeman ma jiro wax war ah oo xaqiijinaya marka laga reebo xuutiyiinta tirada khasaaraha oo ay shaaciyeen kooxdan ee ku dhimatay xabsiga la duqeeyey dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in magaaladaasi ay gilgileen 6 duqeyn oo halkaasi ka dhacday inkastoo aanay tilmaami karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay isbahaysiga sacuudiga ayaa waxa ay sheegeen in ay duqeeyeen isla markaana ay burburiyeen saldhigyo ay diyaaradaha drooniska iyo sidoo kale gantaalada xuutiyiinta intooda ugu casrisan ay halkaasi u yaaleen isbahaysiga ayaa taageera dowladda yeman waxa ay dagaal sidoo kale ay kula jiraan kooxda xuutiyiinta shiicada ah ee yeman ka dagaalamaysa isbahaysiga sacuudiga ayaa waxa ay ku dhowaad maalin ay duqeyntaasi bartilmaameedsanayeen gobolkan dhaca koonfur galbeed ee wadanka yeman xuutiyiinta ayaa dhankooda waxa ay gantaalo ay ku garaaceen magaalooyin ku yaala xuduudda sacuudiga iyo sidoo kale yeman waxaana iminka socda ogaanta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay gobolka ay duqeeyeen sida la tilmaamay dowladda sacuudiga isbahaysiga ay horkacayso warki oo aad caawa kala socoteen idaacadda kulmiye ee magaalada muqdisho waa inaga intaa cidda uu seego waxay dib kaga heli kartaa barta internetka ee radio kulmiye .net waxaa mahadsan dhammaan dhegeystayaasheenna ku sugan magaalooyinka beledweyne cadaado iyo gaalkacyo oo iyana naga maqlaya idaacadaha wadani cadaado iyo wadani maraykankana kala f m tan iyo kulan dambe amaana alla waa inoo mar kale